halkan waa garoonka engineer Iriso stadium ee degmada Cabdiciis ee gobolka Banaadir waxa toobarkii ugu dambeeyay ku qaadanaysa deegaanka Gubadley oo qayb ka ah tartamayaasha tartanka degmooyinka ee deegaanada gobolka Banaadir Gubadley sanagaan bandhig cajiib ah ay sameeyeen taas oo ku muujisay inay jirtaan tigidka finalka kulanka ugu dambeeya iyagoo sugaya degmada Wartanabada kulanka talaadada ay wada ciyaari doonaan Gubadley group A ayaa ka soo baxday iyadoo shaqeysatay 13 dhibcood wareega sidrabaadkana wuxuu ku aaday degmada Xamarjab rigooyin ayuu ugu soo adkaatay afar dhamaadkana wuxuu iswajahay degmada Yaqshiid oo sanadka awood lehed laakiin rigooyin ayuu kala direen wareega ugu dambeeyay finaalkana Wartanabada ayayna sugeysa hadii ka adkaatana markii ugu horeysay ayay koobka degmooyin ku guuleysanaysa soo kale waa markii labaad ee taariikhda ay ka soo muuqanayso tartanka degmooyinka ama ay ciyaareyso tartanka degmooyinka ee deegaanada gobolka Banaadir toobarka dhamaan ciyaartoyda oo xaadir deegaanka Gubadley waxaan go'lay fahm la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda deegaanka Gubadley iyo macallinka iyagoo ka warbixiyay diyaar garow uu galeen kulanka kama dambeysta finaalka ay wajihi doonaan degmada Wartanabada maanta waxa way in la stirad in la skareebira daaiman oo xogo in bishin yar isfansiyo in walaal iyo qudhubahay TV gane masha Allah diyaar garow fiican ku jirnaa Wartanabadan dhigeena walaal in aan iska dhana rajeynaa duu ilaahay walaal masha Allah 199 sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano aan qadartan waa dhankeeda laakiin aniga dhankeena waxna celin karo oo Allah subhanahu wa ta'ala qadir ma aan qof kale inta aniga marjeenayn haad waa sameen waa diyaar garow u diyaar garowino kama dambeysta kulanka finaalaha ee tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir rajadeena 100% waaye ina waa jecelnaa inaan ku guuleysano koobka maadaama aan joogno kama dambeysta finaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir waxaan jecelahay koobka inaan qaado waa dhowaa tiftaxnaani wallahi diyaar garow aad u wanaagsan ku jirnaa finaalka isku diyaarinayno awjada shaqada quruxda badan aan qabanayna tababar adag waqti iyo juhdi wax walba aan sameynayna si aan koobkaas u hanano waa gartay ba markii ugu horeysay Gubadley finaal ay tagto bal iyadana ka warar rijaas buu rumeyn kartaa riyada ku yaalay inay koobka guuleysato wallahi anaga dhan aan ku wada hamin weyn anaga dhan hamigeen waxa uu yahay sanadkii labaad ee Gubadley ka qabgalays waa sanadkaasna waxa uu finaal aan tagnay alxamdulillaah ilaa uma taas uma dacilnayna iyo gudoomiyaha iyo macallinka iyo dhamaan taagadaash iyo ciyaartooda wada shaqeynta kooda dhexayso waxaan ku hamin weynaa waxay tahay kaliya inaan koobkaas aan qaadno kaliya ma Gubadley markii ugu horeysay finaal imaatay la dhahay ma waxaan rabnaa inaan koobka aan qaadno taariikh ay noqoto deegaanka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka waa marka labaad aad iftaaxaada oo maasan tahay maadaama galabtan ku soo booqatay engineer Iriso stadium tababarkeena ugu dambeeyay kulanka koor aan u la ciyaarayno Wartanabada tababarkeena waxa uu iskugu diyaar garoweynaa sida ogsoon tahay maadaama final aan joogno la ciyaarayno degmada Wartanabada inaan connection-keena iyo shaqadeena badan insha Allah si aan natiijo fiican oo wax ku ool aan u keeno maalinta finaalka hadduu ilaahay naftu gaarsiiyo waa garta ma jira ciyaaryahanna ka maqan kulanka finaalka maya sidaa wada dareemi karta ciyaartooyda hadda kulli taam waaye garoonkana way wada joogaan wax hadda mataqaanaa maqan ma jiro ma la sheegeen wax walba qadar alla waaye in hadda kabacdi wax dhici doon laakiin saa ogsoon tahay 27 ciyaartooya garoonka xaadir ku yihiin si walba haatee Wartanabada oo markii labaad gaaraysa finaalka iyo Gubadley oo markii ugu horeysay taariikhda finaalka gaaraysa ayaan iswajihi doonaa waana kulan labada dhinac bay u baahan yihiin inay gacmooda kugu dhigaan koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir Cabdiciis Cabdirashiid Abukarnaani Engineer Iriso Stadium Muqdisho